waxaan arkaa mushkiladda ugu weyn ee dalkan arintan ay sababtay inay tahay inuu dalka ay gelisay qalalaasa dastuur ama constitutional crisis. Constitutional crisis kana waa maaragtay waa wuxuu curyaamiyaa ama burburiyaaba dowladda. Waayo dowladda la sheegayo waa sharci. Sharcigana waa maaragtay qaynuun buu leeyahay. Wax ka beddelkii dastuurka sida wax looga beddelayo waxay ku cad yihiin dastuurka. Dastuurka anagu aan haysano maaha mid waa ku meel gaar, of course, sababta looga dhigayna mar horena waan ka hadlay waa laba siyaalood bay ahayd oo kala ahaa. Marka hore, in Somaliland aysan ku doodin dastuur dhammaystiran weeye si fursad loogu siiyo dadka walaalaha ah inay jamhuuriyaddii qayb ka noqdaan, iyo in afti dadweyne loo qaado. Laakiin waxaa ka horreeyay iyadana dastuurka wuxuu qeexayaa maaragtay waxyaalo badan oo hadda maaragtay aad moodid in muran uu dhaliyay ama ay dowladda samaysay. Dastuurka hadda wuxuu marayay wax la yiraahdo dib u eegis, ma uusan ku jirin wax la yiraahdo anyway, marka dastuurka overview wuxuu ku jiray in dib u eegis lagu sameeyo. Dastuurka wax ka beddeliskiisana dee nin xalay aan dhageysanaya Cabdirasaaq oo aan rajaynayay inuu noogu soo qayb galo processkii oo saxa uu noo sheegay oo ahaa in inta aan wax laga bedelin qodobo badan oo dastuurka ku cad in la sameeyo oo ay ka mid yihiin in la dhiso komishinadii, in la dhiso maxkamadii, in maaragtay wadatashiyo la galo, waxyaalo badan oo waxaa ku jiro process, kadib processkaasna uu ku dhammaado one man one vote-ka. Intuu sida wuxuu qeexayaa dastuurka in processka la maro oo maaragtay processkii wax lagu bedeli lahaa ama maaragtay loo dhammaystiri lahaa in overview-ga maaragtay la sameeyo, review actually in la sameeyo, kadibna waxyaalo badan oo dastuurka uu qeexayay ayaad moodaa in laga tegay oo ultimamento lasoo qaatay meeshii ahayd one man one vote-ka. Laakiin haddii aad dastuurka si fiican loo akhriyo, waxa waaye goolkaas si loo gaaro one man one vote waxaa jira conditions badan oo la fulinayo. Anigu waxaan eedaas runtii saarhayaa hoggaanka baarlamaanka oo runtii ku khasaaray inuu maanta dalkan dhexgeliyo qalalaasa dastuur. Waa khasaare weeye runtii. Waxay ahayd inay eegaan oo ay ku milmin madaxtooyada ama golaha fulinta. Mushkiladana dad badan waxaan dhageystay baarlamaanka ka mid ah, hataa qaarkood waxay ku leeyihiin afartii qodob oo la bedelay waxaa ka mid ah, waxaan dhageystay Cali Saciid Fiqii iyo ninka la yiraahdo Cabdishakuur iyo dad badan oo aanu Ohio shir ayaan dhexdaas uga qayb galnay. Intoodaba waxay leeyihiin xataa waxa la bedelayno lama qaybin oo koorumkii xataa ma jirin. Gacanta ha la taago, maaragtay gacantii baa la taagay, lama xisaabin, marka processkii oo dhan baa qaldan. Marka meesha waxa ka dhacay waxa weeye horta waa treason waaye, waxa weeye dembi la galay waaye, oo in processkii uu dastuurka sheegahayay in laga wada leexdo oo qodobkii ugu dambeeyey lasoo hormariyo, taasoo dadkii dhan u arkayn maaragtay inay tahay maxaa la yiraahdaa ii sheeg inaan processkii wax lagu bedeli lahaa ama dastuurka lagu dhammaystiri lahaa aan meesha laga tegay. Qodob kale oo Soomaalida weli aysan fahmin baa jirta oo ah maamulka hadda jira, xukuumadda hadda jirta, xukuumaddii ka horreysayba waxaan arkaynay in ay duulaan cad ku yihiin nidaamkii lagu soo heshiiyey oo ah federalismka. Federalismka
وحال النظام كان هذا بلباس غري وحو إيجي هاي ميت إن بريسيدنتال باور وغانكي أودي وألك دلك تن لدون هايو إلا هزجي وحفيز كما دعوينا وحو ماشي كسارة يا قوله وزير هذا وأود أوله أود مانت جرت دستور كوسينيو أودي قوله بارلمانكا madaxweynaha wuxuu awood u yeelanayaa inuu goboladii dalka ama gudi uu sameysto oo electionka asaga uu maamulo and one man one vote ka waxa lagu sheegayna wali ma cada oo ma aha wali arintii waxay taagantahay 4.5 marka ma naqaano magaca loo bixinayo laakiin dadka Soomaaliyeed yaan lagu qaldin one man one vote ma oday baan ka maqlay jufe iyo qof hal dhaw waayo kuraasta taala baydhabo ama kuraasta garab taala qof kale oo Soomaali uma tartami karo oo waxay u tartamayaan dad kale marka taasi lama qoran karo waa one man one vote processki one man one vote lagu gaari lahaana laga leexay oo ma jiro allora mushkiladii waxay noqonaysaa marka madaxweynaha awoodi dalkay oo dhan oo kala qaybsanaana wuxuu maareeyay hoosgeeyay xafiiska madaxweynaha oo loogu markii hore oo awooda la qaybinayo oo lejedada loo qaybinayna ay ahayd in awoodii dalka aysan hal gacan ku dhicin waayo sababta waxa weeye burburkii qaranimadeenna oo dhan waxaa loo eedeysanayaa in burburka uu ka dambeeyey awoodii dalka oo hal gacan ku koobnaatay ay dad xanaaqeen ay qoryo qaateen oo taa burburka keentay marka tiiba haddana dib rabaa in lagu celiyo Soomaalina diyaar uma aha marka arinta la sameeyay waa dambi qaran baa la galay dambi dastuurka mar hadii siduu yahay uu farayo aan laga leexan waa dambi baa lagu jiraa meeshan oo ka mas'uul ah aadan madoobe iyo xasan waayo sababtan xasan uu leeyahay wax kale ma aha xasan waa laba qodob buu dastuurka farayaa waa ilaaliyaha midnimada ummadda Soomaaliyeed waa kow wuxuu kaloo yahay ilaaliyaha may amin wuxuu qodobka hore wuxuu leeyahay waa astaanta midnimo ummadda Soomaaliyeed labana waa ilaaliyaha dastuurka midnimadii ma jirto oo xasan ku cayaar midda haddaa fiirisid dastuurkii uu ilaalin lahaana dee siduu doono ka dhigtay oo asagoona jidkii loo mari lahaabuu dib ugu soo celiyey meesha wuxuu dullaan lagu yahay in nidaamkii Soomaali ay ku soo heshiisay oo federaalka ah meesha laga saaro anigu ma qaba marka in waxani ay tahay waa ku talagal aanan soconayn oo dalka u horseedaya burbur hor leh marka maxaana la gudboon Soomaali maxaa la gudboon anigu kulley qof ahaan koonfur galbeed baan ka soo jeedaa inta aan dareenkooda dadka ka ogahay marna ma ogola in nidaamkan federalismka wax meel looga dhaco waayo ilaa 1940s-kii bay u dagaalamahayeen inay maaragtay helaan nidaam ku dhisan ahdi ku dhisan awood qaybsi mana u malaynayo inay ogolaanayaan awoodii uu siinayo dastuurka in si dadban looga qaado madaxtooyada la geeyo walaa lafta garen baana suubin karin walaa dad kalena suubin karin waa arrin disaster wadankii disaster maxaa marka maxay tahay way outka haddii maskaxda talinayso ama beri ha noqoto ama saa dambe ha noqoto inay maaragtay ay ka noqdaan oo ay dastuurkii lagu falaaday ee faraha ka qaadaan oo ummadda aan la jahwareerin oo dastuurka haddii wax laga bedelayna daruuq dariiqa uu sheegayo dastuurka sida maaragtay wax loo maaragtay loo gaarsiinayo waddanka one man one vote iyo road map ku cad meeshaas oo la leeyahay dastuurka waa insaan san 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 ugu dambeyn siduu dalka u gaaro one man one vote kii ugu dambeeyey baa lasoo qaaday intii kale aan la sameyn baa horey la dhigay taas waxay caddeynaysaa in aysan dal loo shaqeynayn ay dastuurkii loo isticmaalayo dana shaqsi oo si uu asaga ku soo baxo tani hadday suurta gasho waxa madaxweynaha awood u yeelanayaa inuu gobolka qofka uu doono u geysto
wuxuu awood u yeelanayaa in xildhibaanadii gobollada matala hayay uu asaga soo doorto ama xisbigiisa ku yimaadaan si ay ugu codeeyaan. taasina ma u maleynayo inay Soomaaliya maaragtay ka suurtagelayso. midda kale la leeyahay one man one vote-ka naftirkiisa wuxuu u baahan yahay dhowr shay. wuxuu u baahan yahay doorashada sideedaba waxay u baahan tahay heshiis consensus. laba, waxay u baahan tahay ammaan. saddex, waxay u baahan tahay dhaqaalihii lagu geli lahaa. dhaqaalihii lagu geli lahaa Soomaaliya dhaqaale meel uma yaallo. dhaqaalahaasina sanadkii afartii sano hore oo doorashadii dadban 94 million bay United Nations ka codsatay adduunka oo la siiyey. mar haddii la leeyahayna bahashii waa la ballaarinayaa, waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay, lacag badan bay u baahan tahay. umana malaynayo dowlad adduunka maanta jirta inay investment ku sameynayso dad ayaguba constitutional crisis ku jira inay lacag ugu darayso. marka ma garanayo maskaxda siday tahay. waxaan u malaynayaa anigu waxaan qabaa personally in la joogo waqtigii ay Soomaaliya gogol dhigan lahayd oo laysugu imaan lahaa gogol Soomaaliyeed oo maaragtay meeshay noqoto ha noqoto in gogol Soomaaliyeed ay dhigato Soomaali ay tiraahdo anagu saasaan rabnaa oo dib ooshiisan dhaba lagu gaaro. laakiin marna ma qabo arintani inay noqonayso mid u suurta gasha xasan siduu doonayo. aadanna waa ku ceebaysan yahay, waana ku xumahay runtii in ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyadda ay u dhiibteen golaha baarlamaanka oo weli guddoonka uu yahay in uu ogolaado in maaragtay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ee maanta burbursan oo 30 sano burbursanaa halkuu ka dhisi lahaa dowladnimada inuu runtii noqdo mid ku milmay ama qayb ka noqdo golihii fulinta. wasalaamu calaykum waraxmatullah. waa mahadsan tahay Sheikh Nuur oo si faahfaahin dheer sameeyey. waa yahay